dhibaatada nagu taala iyo hooyaday feerjirka lagu garaacay iyo aniga dhibaatada iyo diilimaha wajigayga loo geystay ayay farayaad erinan hadda ee waxa weeyaan aniga dhibaatada ila shidaalka igu shubanaysa idinkana waxa shidaalka isku shubanaya idinkoo darajooyin la aniga inaan yara isa soo kay wadaag taagteen waxa weeyaan in inta dadka ciidanka tiraadaan dadka soo cunaa marka dhamaan dadka Soomaali weyn ku shaambadeysaan Soomaali weyn deed dulmi baa xuduudo u kala san samaysateen olaydan dulmi baan ugu dhacay anagu dulmi dhacayna garanmayne dulmigii baa anaga maanta nagu dhacay aa sheegi jirteen dadku meel ka jiraan anagu maanaan aragay muuse bixi markii aniga aabahay la dilay 1994 wasiirka arrimaha gudaha ayuu aha iyo aniga maanta markii aniga leeyahay xabad nasiib wanaag magaanay xabad kugu dhicina waa laanta u sareysa ee wadanka madax meel ka sareysa oo la taabtay ma jirtee Faisal Xiise daladiisa waxa ka mid ahaa hoodoy lamay soo xiriirin hoggaanka cabashada war hoggaanka cabashada ilaahay baan ku dhaariyay inta gar qaadaan oo gar islaam qaadaan bal dadka dhexno ahaado hoggaanka cabashada may jananka xigeenka ciidamada ayay ku simi jananka ciidamada ay wadankaba ka si jananka aba ka sareeyo ka u dhig mise hoggaanka cabashada sareeya warna garso baaritaan madax banaan baarinkayga lagu sameyn doona wixii nagu dhacay baaritaan madax banaan iyo commissionka xuquuqal insaanka iyo garyaqaanada iyo warbaahinta iyo eheladayada ayaa ka hawlgeli doona haddii inta dadka tacadidaan shaarar kale u xidhaan haddii inta dadka tacadid waxa muqaalka ka xiga ee aan anigu halkan u soo galo ee maxaa ku dhaadayay wax ayaga waxba lagaga qaban waayo ee aan barta la soo istaago waana urbaadaysaane waxa idan naga filinayeen baa naga keeniman doona waana calool baadaysaane waxaan ummadu naga filayna dhagay fard la yiraahdo waxa barateen dad inta dhibaataysan carare ah carari mayne ilaa aanu aarsano carari maayo ilaa inanka iyagu inanka yaraayo hooyaday feerjirka ku garaacay qabta feerjirka soo garaaco waa wallahi inaan carari oo aanan argisan ku dhalanay ka tagayn oo aanan dadka gardaamisan geeriyaha waalidkood iman waayay aanan kamid noqonaynin oo aanan dhibaatada iyo tacadiga sheegaysan ma in dadka xuquuqdadaysan ee waxba barin lagu sameeyaa gura ku biirnaan doonaysan war xaq qofku halku xaq darro ku dareema dhib ugu filan cadaab maanta hargeysa ka weyn oo aan gali lahaa garan maayo hooyaday baa laygu hordilay war in hooyaday feerjir lagu hor garaaco hortayda lagu dilo waxaan ka jecelnahay inay xabad inagu dhacdo garsoorka jeegaysa ila tigsa Faisalow irka hadda ila baxaysa ila bax Faisalow arrinka hooyada iyo arrinka aniga igu dhacay midna hoos ma dhigayo ma libiqsan doono dhibaatada iyo tacadiga iyo dulmiga naloo geystay kama libiqsan doono halka u sareysay cadaaladda in isla gaari doona cadaaladda Ilaahay baan isla gaari doona cadaaladda caalamka dhex wareegaysa ictiraafka ku weydeen ayaan isla gaari doona meel kasta oo aan isla yahay hiil iyo garabaad ka helaysa ayaan hiil bidi doonaa iyo garabka soo saari doona cadaawada Soomaaliland noo gelinaysan ayaan falowgeeda qaban doona Faisalow fanaaga dhibaatada nagu taala iyo hooyaday feerjirka lagu garaacay iyo aniga dhibaatada iyo diilimaha wajigayga loo geystay ayay farayaad erinan hadda ee waxa weeyaan aniga dhibaatada ila shidaalka igu shubanaysa idinkana waxa shidaalka isku shubanaya idinkoo darajooyin la aniga inaan yara isa soo kay wadaag taagteen waxa weeyaan in inta dadka ciidanka tiraadaan dadka soo cunaa marka dhamaan dadka Soomaali weyn ku shaambadeysaan Soomaali weyn deed dulmi baa xuduudo u kala san samaysateen olaydan dulmi baa nagu dhacay anagu dulmi dhacayna garanmayne dulmigii baa anaga maanta nagu dhacay aa sheegi jirteen dadku meel ka jiraan anagu maanaan aragay muuse bixi markii aniga aabahay la dilay 1994 wasiirka arrimaha gudaha ayuu aha iyo aniga maanta markii aniga leeyahay xabad nasiib wanaag magaanay xabad kugu dhicina waa laanta u sareysa ee wadanka madax meel ka sareysa oo la taabtay ma jirtee Faisal Xiise daladiisa waxa ka mid ahaa hoodoy lamay soo xiriirin hoggaanka cabashada war hoggaanka cabashada ilaahay baan ku dhaariyay inta gar qaadaan oo gar islaam qaadaan bal dadka dhexno ahaado hoggaanka cabashada may jananka xigeenka ciidamada ayay ku simi jananka ciidamada ay wadankaba ka si jananka aba ka sareeyo ka u dhig mise hoggaanka cabashada sareeya warna garso baaritaan madax banaan baarinkayga lagu sameyn doona wixii nagu dhacay baaritaan madax banaan iyo commissionka xuquuqal insaanka iyo garyaqaanada iyo warbaahinta iyo eheladayada ayaa ka hawlgeli doona haddii inta dadka tacadidaan shaarar kale u xidhaan haddii inta dadka tacadid waxa muqaalka ka xiga ee aan anigu halkan u soo galo ee maxaa ku dhaadayay wax ayaga waxba lagaga qaban waayo ee aan barta la soo istaago
وانا ورباري ساني وحيدا نغفلنين بانا غاكيني من دون وانا على الباري ساني وحانو مدو نغفلنين داقي فرد لا إله دو وحا براتين دادين تا دباتي سان عراري عراري مين إلا عنو عرسانو عراري ما إلا عينان كيوغو إنان كي رايغو إذي فيرتشيرب كاكو غراعي قبطة فيرتشيرب كسو غراعو والله هنا أنا حرري وأنا نرجسون كده لأنك تجين وأنا ندك كأجر دامي سنة جريا والد كود إيمان وعي أنا نكمل نقولين وأنا دبعت ضي تعد قشيع جسنا ما عندك كعقدة ضي سنة وحنا برينا القسم إذا قر كبرنا ندوني سنة ورحق قف قالك حق درك ودر إما دبوا قفلان أدب ما أنت هرجيسة كبوين وأنا قال لها قرن معيو هو يدي بعليه قهر وارين هواي ذي فرتشيل بلوغي هور جرا هور تي دلو قدرو وحنو كتش الله ينحب هذا نقول دعو كرسو كتشي قسي لا تكسف هاي سلو إيه كاتا دي لبح سي لبح هاي سلو أرن كهواي ذي أرن كاني جي قدر عي مين هو اسمه دقيو ما اللي بيخسر دانو دي بعثة ذي تعدي جي دول ميجن لوجيستي كما اللي بيخسر دانو هالك أسر رئيس عدالة دين سلا جاري دانا عدالة دي إلهي بين سلا جاري دانا عدالة عالم كده وراجع سال اعتراف كوكو إيدين أيه سلا جاري دانا مالك صو عن سلا جاي هي اللي جربت كهليسة أيان هي اللي بدي دانا يوم جرب كصو صار دانا على ود الشمال اللي ناقي لنسان أيان فلو جذا قبل دانا فيصلو فيصلو يقول جاي كي يقول تيسو كاي يقول تيسو ترى وادك تاي أذن صو رتاجين دانا جمالها ناقة صو هذا بشو أنك كي سلا جاي نهليسة نقول باري أيدي كم أكرت أعتقد أن الموبايل دي كان النمبر كي يقرا أي النمبر كي سي النمبر كي يقرا كتشرو سو قعد على عصا ليجا أي أقرب كي أعتقدنا أو أستاذ لقى حل يلقوا له واحد عبد مذوبي وركت أي ذا أي مرجع حمسة عمر كتشوجنا فري إلى أي مرجع سي مرخاتي سجنا فرو إن كا قرن ما أيو وقف إسلامه ماشي تعتقدنا كدا أي ذا أي إذا ككامر قادن كريو وركت أي قبلة قعنت ورين كري أي هذا المشى محن كل هذا أي كتشو قرب تعتقدنا marka hadii iskarbista agee iskarbsi hadii aniga abaay xabaal ku soo bsateen oo istiraadeen waagoon oo istiraadeen cidiin ka daba hadlimayso oo istiraadeen cidiin saag marimayso oo hablaha aarka maalin walba intay dishaan oo xidxidaan oo baabaasataan ah halka la soo istaagteen oo maxan ku dhaaday wixii shalay toole alaayden waanu ka dagaalay waxa ka dagaanteen anagu maanaan arag waxaanan lamidaan wadaagin xuqdad baa meel soo fadhidaanay tii anaga nagu hagaardaamiseen oo nagu dishaan adar minniin anagu dad aamusaya in kur koora dilin jir kubka meermeer shaban ku dhimaa inta dilay jirayo xaqiiqii xaq hooyada kama aamusi doono kama na gaabsan doono anaga aniris nootayda waan saxayna nootayda lacagteeda ana bixiyay in nootayda qoran cadimadoob ay ku kalifay nootayda maanta saay soo horayso eebay kugu tahay shay mooyo faysalo faysalo shay mooyo lafaaga inaad u qajisheeyay lafaaga inaad xishootayay inaad maanta anaga na tiraado garsoorka la waafajinaya garsoorku wuxuu eegi doonaa waxaanu qabno iyo waxay dadku qabaan laama garsoorku jananku ma taliya garsoorka isku keenkeen hadii garsoorka laftiisu noo marin waayena geedna xidid laan ma baxo walaalkay ay hooyaday dhashay ayaa hooyadii kiniin daba dawlad taagnaa ay cidu soo gelin weeydi waxa weeyaan anagu minihiin dad inta la jirrsado la baabeeyo ama meesha ka carra ama hoos u hadli kari waay war dulmiga saldhigeeda ka jiro ilaahay nagu iftiiminay dulmiga iyo tacadiga dadka ku haysaan iyo dukaanada iyo dhibaatooyinka saldhigyadiina yaaliya nadaafad darada ayuu ilaahay na tusay subxaana wa tacaala warafki ummadaana waanu hadlayna inta anaga nagaadhay baa u saaran waxa ciidan ku sameeyo ashuma caynkaas yar cadaraynkaas ama maalin walba ku dhacda haweenkii hooyoyinkii namad iyo rag war waxa weeyaan waxa ayaga anaga marag cad u yeeshay xarumaha garsoorka aanu la tageyna faysal waa diin ugu yidhi hadal oo anaga adiga nalagu soo ka gudbay xaqiiqda laguma gudbi karo nabarradayda laguma gudbi karo waxa nagu dhacay laguma gudbi karo waana urbaadaysaa waxa maanaan oranay waana hadli doona waana hadli doona waana calool hadli doona waana hadli doona waxa naga raadinaysan baan oran doona facebookyada maanta waxay dadku qaada dhigayeen in aad tidhi waxay igu argay gacbadnayd iyo igu naxdin badnayd maanta qaar xisoo badhacay waa runtay degeerida abaahay baa isoo raac ilaahay do maan joomaan koob iyo toban bilood baan jiray waan garanayni maalintaasina maalin qof kasta oo islaam oo demir li ka damqaday hay maalinta dad iyo ciyaalanaga lagu soo kabaysanad ku tiraadaan ciyaal oo aad loo xatiraadaan halkaas aadna laga raacay anaga ma hataas cidad noon ismaynaysana anaga xidhiidh nagama dhexeeyo xuqdadna anagu ma qabno bulshada soomaaliyeed naadir ma kala jecelin hadal intaasan ku soo gabagabeynay.